Horta waa munaasabad tahay. Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Puntland. Waxaan ku sugnahay hadda deegaanka la yiraahdo Timirshe iyo deegaanada hoos yimaada oo ilaa 3 bari ay u dhameysay oo ka socda howlgallo ballaaran oo ah bulis ballaaran ay wadeen ciidanka difaaca Puntland toddobaadyadii u dambeysay. Ay ka wadeen degmada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa dagaalo kala duwan ay dhex mareen ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish ee ka dagaalanta buraleyda calmiska ee Puntland. Waxaa xusid mudan in bishii Ramadaan horraanteedii uu dagaalka soo bilowday ciidanka difaaca Puntland ee DSF ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano hoos yimaada deegaanka Timirshe. Duulaankana wuxuu daba socday kii d s fareyga sameysay halkan waxayna ahaa gulus ballaaran ku dhawaad 700 oo askari inta badan baa howlgalka ka qayb qaatay. Inta badan waxay hada waxay ahaayeen laba xabrood ku sugnaa wadaahinta aqeydaheeda kalmood. Ciidankuna waxaa loogu amray inay gebiahaanba baxaama buraleyda cabdistaada Puntland. Waa garta marka dagaalkan sidee ayuu u dhacay? Ma dagaal foolka fool ahba mise waa weerar ku dhufo ka dhaqaaqa? Maalmihii ugu horreeyay waxay isticmaalayeen kooxahan miinooyin badan ay wadooyinka geliye. Waxaa xusid mudan ugu yaraan in markii ahaa 18 miino ay kacday 4 bari ugu horreysay. Ilaahay baa mahadnaq, laba qof oo dhaawacsan laynimankii miinooyin ka dhigi jiray. Sidoo kale ciidamadu waxay dagaalka foolkafoolaha la galeen kooxda Daacish, waxay kula galeen baraagaha dabanacaddo meesha ay yidhaahdaan nin toga la yidhaahdo. Halo, ha toga magaciisa sheeg. Toga la yidhaahdo il iyo camayra wuxuuna dagaal ku socday muddo 7 ka badan. Ciidanku way lugeynayeen iyagoo lugeynaya koox koox iyo horin horin 400 iyagoo lugeynaya iyo madaxyo kala duwan. Waxaana u badnaa dagaalku inta badan iscaan saare ciidamada iscaan saare kooxahaas. Marka khasaare kala duwan baa soo gaaray dhinaca Daacish oo godad iyo laga gubay iyo dad laga laayay. Dhankooda kale waxay dhaawacyo u geysteen ciidanka askarta rag ka tirsan. Howlgalkuna wuxuu ahaa mid ballaaran. Waa gartay maalin howlgalka waxaa ka qayb qaatay ciidamada Puntland. Waa gartay marka intii howlgalayaan ciidanka difaaca Puntland ee DSS daraawiista madaxtooyada ciidanka DNDS ku dhaf ah. Waa tahay dooxow goobihii dagaaladu ay ka dhaceen baa dabcan joogtay. Marka indhahaagu ma qabteen wax la laayay oo ama wax maxaabiis oo la soo qabtay? Ha, dabcan maxaabiis badan oo ilaa iyo dhowr gaaraysa baa la soo qabtay, gaadiid baa la soo qabtay, gawaari ay iyagu qarxiyeen baa jira, iyagu isku gubeen, rag laga laayay oo meydadkoodii aan aragnay baa jiray. Marka tiradooda oo kale waa imisa? Dhanka kale dowladda waxaa soo gaaray iyaga laftigeeda gawaari in lagaga gubay mid baa jiray. Waa garta marka dhinaca tirada oo kale dhimashada haddii aad sheegi karto. Yow ma xaqiijin karo tirada, laakiin ilaa iyo dhowr qofsaanaan u arkay. Laakiin ciidamadu goobo furimaha ay ka dagaalamayaan inta badan way adag tahay inaad gaarto sababtoo askari xabad ridaya makii. Waa garta marka hadda meelaha dagaaladu ay ka dhaceen yaa hadda jooga oo gacanta ku haya xageese kooxdan Daacish iyadoo ay ku dambeysay? Duulaanku weli waa socdaa, ma uusan dhammaan. Welina ciidamadu waxay ku wareegayaan deegaanada Timirshe iyo degmada Barbadi, deegaanada hoos yimaada oo dhanka buraleyda. Howlgalkana wuxuu qaadan doonaa waqti dheer sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidamada halkan maraysa. Waxaa xusid mudan in ilaa hadda dagaalkan isagu socday muddo 12 bari ah.
waagarta marka hadda ka waran waa sida hadda jawiga meelaha dagaaladu ay ka dhaceen saacadahan aad ila hadlayso iyo meelaha hadda la kala joogo jawigu waa mid degan mise nimankan magaalooyinka ma aysan joogin dhulka dhulka duurka aaday joogeen inta badan aysan xitaa gawaaridu geli karin ciidamaduna way u lugayeen goobahoodii iyo furmahoodii bay ugu tageen oo ka burburiyeen iyagana way uga baxeen inta badan qoona way ku dagaalameen xaaladdu waa sidaas hadda waa mid degan xaaladda deegaanada hoos yimaada degmada balidhigin ee gobolka bariga Puntland walaal marka waa munaasab tahay halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Puntland hal waxaan ku sugnahay hadda deegaanka la yiraahdo Timirshe iyo deegaanada hoos yimaada oo ilaa 3 bari ay u dhameysay oo ka socda howlgallo baraala ballaaran oo ah bulis ballaaran ay wadeen ciidanka difaaca Puntland toddobaadyadii u dambeysay oo ay ka wadeen degmada Balidhigin iyo deegaanada hoos yimaada waxaa dagaalo kala duwan ay dhex mareen ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish ee ka dagaalanta buraleyda calmiskaada Puntland waxaad xusid mudan in bishii Ramadaan horraanteedii uu dagaalka soo bilowday ciidanka difaaca Puntland ee DSF ee howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano hoos yimaada deegaanka Timirshe duulaankana wuxuu daba socday kii DSF farayga sameysay halkan waxayna ahaa gulus ballaaran ku dhawaad 700 oo askari inta badan baa howlgalka ka qayb qaatay inta badan ciidamada waxay ahaayeen laba xabrood ku sugnaa wadahinta aqeydaheeda kala duwan ciidankuna waxaa loogu amray inay gabay hamba soo saaraan baxaa dagaalada buuraleyda cabdiskaada Puntland. Waa garta marka dagaalkan sidee ayuu u dhacay? Ma dagaal foolka fool ahba mise waa weerar ku dhufo ka dhaqaaqa? Maalmihii ugu horreeyay waxay isticmaalayeen kooxahani miinooyin badan ay wadooyinka geliye waxaa xusid mudan ugu yaraan in markii ahaa 18 miino ay kacday 4 bari ugu horreysay ilaahay baa mahadle 2 qof oo dhaawacsan lay nimankii miinay ka dhigi jiray sidoo kale ciidamadu waxay dagaalka foolka foolaha la galeen kooxda Daacish waxay kula galeen baraagaha dhabanacaddo meesha ay yidhaahdaan nin toga la yidhaahdo halo ha toga magaciisa sheeg toga la yidhaahdo il iyo cameyra wuxuuna dagaal ku socday muddo 7 ka badan ciidanku way lugeynayeen iyagoo lugeynaya koox koox iyo horin horin 4 boqol 3 boqol iyagoo lugeynaya iyo madaxyo kala duwan waxaana u badnaa dagaalku inta badan isgacan saaray ciidamada isgacan saaray kooxahaas marka khasaare kala duwan baa soo gaaray dhinaca Daacish oo godad iyo laga gubay dad laga laayay dhankooda kale waxay dhaawacyo u geysteen ciidanka askarta rag ka tirsan howlgalkuna wuxuu ahaa mid ballaaran waa garta howlgalka waxaa ka qayb qaatay ciidamada Puntland ee waa garta marka intii howlgalayaan ciidanka difaaca Puntland ee DSS Ibrahimista madaxtooyada waa tahay ciidanka DNDS waa tahay waa tahay dooxu goobihii dagaaladu ay ka dhaceen baad dabcan joogtay marka indhahaagu ma arag ma qabteen wax la laayay oo ama wax maxaabiis oo la soo qabtay? Ha dabcan maxaabiis badan oo ilaa iyo dhowr gaaraysa baa la soo qabtay, gaadiid baa la soo qabtay, gawaari ay iyagu qarxiyeen baa jira, iyagu isku kubeen rag laga laayay oo meydadkoodii aan aragnay baa jiray. Marka tiradooda oo kale waa imisa? Dhanka kale dowladda waxaa soo gaaray iyaga laftigeeda gawaari in lagaga gubay mid baa jiray. Waa garta marka dhinaca tirada oo kale dhimashada haddii aad sheegi karto. Yow ma xaqiijin karo tirada laakiin ilaa iyo dhowr qof aanan u arkin. Laakiin ciidamadu goobo furimaha ay ka dagaalamayaan inta badan way adag tahay inaad gaarto sababtoo ah askari xabad ridaya ma tihi.
waa garta marka hadda meelaha dagaaladu ay ka dhaceen yaa hadda jooga oo gacanta ku haya xageese kooxdan daacish iyadu ay ku dambeysay dullaanku weli waa socdaa ma uusan dhammaan welina ciidamadu waxay ku wareerayaan deegaanada timirshe iyo degmada barbadi deegaanada hoos yimaada oo dhanka buuroleyda howlgalkanna wuxuu qaadan doonaa waqti dheer sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidamada halkan maraysa waxa xusid mudan in ilaa hadda dagaalkan isagu u socday muddo 12 beri ah waa garta marka hadda ka waran waa sidee hadda jawiga meelaha dagaaladu ay ka dhaceen saacadahan aad ila hadlayso iyo meelaha hadda la kala joogo jawigu waa mid degan mise nimankan magaalooyinka ma aysan joogin dhulka duurkaaday joogeen oo inta badan aysan xitaa gawaarida geli karin ciidamaduna way u lugeeyeen goobahoodii iyo furmahoodii bay ugu tageen oo ka burburiyeen iyaguna way uga baxeen inta badan qoona way ku dagaalameen xaaladdu waa sidaas hadda waa mid degan xaaladda deegaanada hoos yimaada degmada baludhiguna gobolka